السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيارته هو نقل سعوتان مالك سود دولة كجوتان كسود وهذا البرنامج كالليد ناي شو وحليا وكلا حنين البوس سبتي أحد السوق اللي ساعد كداوتان تي في يونيفرسال حرمتي سلحة مقالة لندن. وجل موي كهرايه مركانو هالكان كسي ديني برنامج عن كوي لي كونديشن كاوتيزم كلو يقانو أما عرمتي هذا أيوة أوتيستيك اللغة أستعملها لو قرتو إيه وحيالها مركا لو فهمي كرو أن ilmahaas inuu dhibaatadaas ay haysato iyo sidii weliba loola noolaan lahaa. waxyaalahan idinku soo bandhignay waxaa ka mid ahaa inay yar ah oo Josh la yiraahdo oo asagu jaamacadda Oxford University ay qaadatay kadib markay arkeen fahamkiisa ee maskaxeed inuu aad iyo aad uga sarreeyo xataa carruurta ayaan autism ka ahayn. nasiib darro habeenka ayada barnaamijka waqtigii aan naga dhacay waan idin dhameystiri kari weynay cajaladiisii. haddaba intii ay barnaamijkaas markaan sii deynay iyo kadib ayaa waxa dhacday inay igu soo dhaceen email fariin ka batay waalidiin Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda kala jooga ay ha u badnaadaan wadamadan ay joogno reer galbeedka oo arinta ka cabanaya oo leh inanka yar aragnaan doonayna qaarkood ay leeyihiin anagu waxaanu jeclaan lahayd inaan ogaano ninka yar sida loola xiriiri karo qaarkood ay leeyihiin Dr. Fido oo barnaamijka qayb weyn ka ah sidii loola xiriiri lahaa. waxaan idinkugu bishaareynaya haddii ilaahay yiraahdo 16 bishan ee sabtida caawa aan joogno maanateeda kala ah Dr. Fido inuu halkan soo fariisan doono intiini emailada ii soo dirtay kulligood baan u gudbiyay hal inuu maxamed la yiraahdo oo laba jeer soo waan iloobay maahane ana ka cudur daaranaya saaxiib waan ku soo diran insha Allah taala intiini kale macluumaadkii Dr. Fido waan u afood gareeyay ama se waan u gudbiyay isbuuca dambe hadda kale ayuu hadii Allah uu diro halkan soo fariisanaya dabadna waa leedin kala baxaya. barnaamijkan caawo cajaladii qaybteedii kala ayaan rumayna daawano wiiga dambana waxa ay su'aalo noqdaan oo caawa idinku aad kaga faa'iideysataan waalidiinta Soomaaliyeed ay fikradooda isku dhaafsadaan xanuunka autism ka yiraahdo iyo sidii loola macalimiinta lahaa wiiga dambana ay noqdaan su'aalo oo kaliya oo san waqti loobanin maxaa yeelay Dr. Fido waqtigiisu aad buu ciriiri yahay aad loogu mahad celinayo inuu nagala qayb qaadan doono barnaamijkaas kii hore nagala qayb qaatay. waxaan kaloo barnaamijkan caawa insha Allah taala jecelnahay inay noogu soo gudbisaan dad waaweyn baan mararka qaarkood dariiqada kula kulmaayo emailada iyo waxyaalahaas aan qorin ama aan garanay mararka qaarkood technology-gaas ay u shaqeyso waxay yiraahdaan fursad weliba ma aadan siinin aan ku soo gudbino cudurrada jecelnahay in laga hadlo caawa wax allaala waxaad isleedahay xanuun oo laga hadlo insha Allah taala waan qoraya dabadna waxaan ku dareeyaa liis hore aan u hayay markaan waqti u helnana foodaan u dari doonaa. waxaan kaloo arkay cajalad yar oo jeclaa markii hore idin la wadaagno laakiin waalidiin Soomaaliyeed u diray awgeed ay yiraahdeen digada cajaladaas oo ku saabsan hooyo ayadu ka barayay inanteedii yarayd ee kaligeeda hayda dhashay inay mar ku tiraahdo erayga ay ugu jeceshahay hooyada iyo ilmaheeda ka maqasho mar qura eraygaas oo ah aan ku jecelahay. ayadu Soomaali maahan waxay ku celcelinaysaa hooyadu I love you ayadoo rajeynaysa inay inanta yar mar qura ku tiraahdo ama dibnaheeda ay ka maqasho I love you. waxaan u diray waalidiin carruur autistic haysata dabadeedna qaarkood waxay ii sheegeen inaysan maaragtay ku faraxsanayn cajalada la soo daayo maxaa yeelay way daqlinaysaa iyaga awgeed. Allah subhanahu wa ta'ala waxaan ka baryaa biasmaa'ihi al-husna wa sifaatihi al-ula inuu dhammaan carruurta Soomaaliyeed ee aan hadlaynin ama dhibaatooyinku ay haystaan caafimaad u siiyo inta carruurtooda caafimaad qabtana Allahu jalla jalaaluhu uu zaa'idiyo. ilaahayna wuxuu atixaamaa qof walba iimaankiisu intuu leeyahay فصبر جميل بالله سبحانه وتعالى أن صبر بريتا يا إن شاء الله تعالى وخير قبل الله السيرية. أنت كذب إن شاء الله تعالى واحد جعشي البرنامجين وكسوق هذا الليل شو برنامج كانوا كلين الليل شو كلين كهذا أنا حنونا جعشي لخاطر الصوماليين هل كان عاوية أو سيا هذا الآن تاع نوع عاوية أو عن العق هذا أو أيه أنا ماركتي وقت جوضح صهري ما يلفق فوقي بكي ماذا أدبرون هذا علمي ما نختار كي يقول يكبر الواحد أستاذ دكتور ليبان علي أيوها oo si fiican wada garanaysan qoraaga weyn ah buug weyn oo medical dictionary u horreeyay oo af Soomaali iyo Ingiriis ku turjumana soo ka shaqeeyay marxantaana asaajid lafaha qala kana hawlgala galbeedka magaalada London iyo waliba Dr. Abshir iyo inta u dhaxaysa gabigoodaba oo maqtal oo kamid yahay Dr. Jazeera kamid yahay Dr. Daawud kamid yahay iyo kuwa kale oo ciida ka badan. وهذاك عوا بينكم هايسو بالنسبة ما دخاتير تقول بني إن شاء الله تعالى حدي عبر عضوات سو شيء تدبدب ويبقى وحلا يابا أنا أسوي بالبيو إن هذا كهر أنا كهذا لي
amase dad badan oo ra'yigaas oo kale qaba ay keeneen already inuu noo qoran yahay. Marka insha allahu tacaala sabir cudurrada noo qoran oo hadda liiska noogu jira oo 11 afar ka mid haddaan idiin soo hormariyo insha allahu tacaala mid ka mid waxa loo yaqaano buu yidhi hemorrhoid. waxaa soo qortay hooyo Soomaaliyeed dalka Sweden joogtay. hemorrhoid waxa weeyaan xanuunka loo yaqaano bawasiirta carabiga ama baabasiirka af Soomaaliga nabraha ka soo baxa xubnaha gadaal dadka ka soo baxa oo dhibaatooyin fara badan keena. waxaa ka mid ah tiri premature carruurta oo degdeg u dhasha dhicis carruurta ku dhashay dhibaatada keenta. waxaa la xasuusataan qaarkiin hadda ka hor halkan ka soo daynay hooyo Soomaaliyeed oo koox carruur ay ka dhimatay oo baar dhicis oo la yiraahdo hooyadeed ay ilaahay darti u soontay allahu subxaanahu wa tacaala oo ku arsaaqay koox fara badan oo ciyaal ah oo badankooda qaar ka mid ah waan arkay qurux iyo sharaf iyo diin u saaxiibo. haddii baar dhiciso iyo hooyadeed ay daawanayso iyo weli odageeda yaxay waxaan idin leenahay salaamo marka hore marka xigtina allah subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. cudurrada kale oo dadku ay jecel yihiin ka hadlaan breast cancer naasaha kansarka dumarka kaga dhaca horaan oogaga hadalnay iyo weliba waxaa kaloo ka mid ah nagala codsaday dhowr jir inaan kusoo celino dhibaatada ku dhacda dhibaatooyinka ku dhaca oo weliba kaadida la halmaala xubinta taranka ee ragga insha allahu tacaala iyadana foodaanu dari doonaa. calaa kullin aan ooda idinkaga soo qaado Joshua inanka yara 8 sano iyo barki jira jaamacadda Oxford University dhigta isla marhaantaana laba shahaado oo waaweyn la siiyey isla markaasna asagoo ah autistic. intuu ila hadlayo inanka yarka waxaad arki doontaan marnaba inuusan eye contact ila yeelanaynin waana calaamadaha lagu yaqaano iyo tiptoeing waxa uu ku magacaabay oo ay ilmaha faraha foodooda ku socda. ilmo kastoo faraha foodooda ku socdana waa autistic anagu malihin anigu medical background malihi waxaaba yaraatee daawo talo ama advice oo ninka siin karaa ma jirto waxaan inka siiyana qashinka ku daraysaan. waa hagaag haddaba daawasho wacan Joshua iyo cajaladii aad naga dalbateen. Josh weeyaan actually Joshua ma ahan maraba waa isku qaldaa. Josh weeyaan wuxuu dhashay waddanka Jamaica laakiin maalinta ayuu meesha nala jooga. waa kan isagoo dad weli fara badan u sharxaya insaanka sida ilaahay u abuuray. It's a very and yeah, people used to say, oh, how old is he? You know, how come he knows these things? So I realized he was special and, you know, gave him lots of attention. At the time we didn't realize he had autistic traits. We knew nothing about autism. It's when he started walking, we noticed he would tiptoe. And we thought, yes, quite leave that. So when my dad first knew when I was autistic, that was when I was around 6. So the first thing he saw me do is tiptoe. I'm sensitive to loud noises, and I don't make eye contact. I don't make much eye contact. If I don't make eye contact at school, the teachers would just send me out. Do you think that's unfair? Unfair. So it's really embarrassing. But they just go by age. I was in school. I was in primary school. That's what it's called. So yeah. So come. Yeah, so it's very difficult for me because, you know, I think differently because, you know, autistic people think differently. So these are autistic traits, certain sensitive to loud noises, tiptoeing, not making eye contact, yeah, not wearing slippers at home. Yeah, and certain loud noises, like an engine is too loud, or if some people were singing with music and stuff, that is the worst in the church. Yeah.
Do people judge you sometimes? Well, yeah, I've had a few challenges with Dad. It's like, that's what makes me smart because of my autism. kaasi waxa uu ahaa Josh iyo aabihiis oo ka waramayay qayb ka mid ah xaaladiisa Josh iyo sidii ku ogaadeen inuu yahay autistic. laakiin Josh waa gifted and talented. ilaahay waxa uu siiyey maskax dheeraad ah amase IQ-kiisa ayaa aad u sarreeya, sidaa awgeedna wuxuu noqday ardaygii ugu yaraa ee taariikhda jaamacadda Oxford soo mara ee markaa ayagoo ay qaataan una qaataan inuu yahay exceptional ilmo asagu markaas ka sarreeya xagga aqoonta iyo aragtida iyo weliba maskaxda kuwaas. yaa ilaahay hadduu siiyo fursad kubnaanka kun ama boqolaalka Soomaaliyeed ee dunida daafadeeda jooga fursad noocaas oo kale ah inay ka fiicnaan lahaayeen amase aan fursadaba la siin awgeed ay ku keeni karto inay maaragtay aysan marnaba helinin fursadda iyagu markaas kusoo bandhigaan ilaahay wuxuu hadiyad u siiyey. waxaa la ii sheegaya khadka teleefonkooda buuxay insha allahu tacaala. waxaan kaloo haynaa waalidiin ayagoo raba inay halkan yimaadaan sabtiga soo socota markuu Dr. Fido imaanayo insha allahu tacaala. waxaana jecelnahay 2-3 qof oo kaliya inaan keenno insha allahu tacaala si saacadda aanu haysano uga faa'iidno. marka dadka qofba intuu qof ka horeeya ayaan soo dhaweynaya. waxaan ilaa hadda hayaa hooyadii hore nala soo xiriirtay magaceeda la yihahdo Farxiya, ayada unbaan insha allahu tacaala fursadda koowaad siinayna. dan qof iyo laba kale wixii fikrad iyo ra'yi aad haysid insha allahu tacaala iyo khibradaad u leedahay autistiga insha allahu tacaala waa nooga faa'iideyn doonaa, adna waa nooga faa'iideyn doontaa dadweynaha Soomaaliyeed oo ay walkan soo gaari karaynin. khadka teleefonka horeeya. asalaamu calaykum waraxmatullah. hagaag qofkaas inuu maqlayo. waxaan marka insha allahu tacaala jecelnahay in uu barnaamijku dhaco sidatan soo socota oo ah in la helo haddii ilaahay yiraahdo waalidiin ayagu ka waramaya. maxaa yeelay qofka waalidka asaga ilmihiisa ka yaqaana, dhaqankooda asaga ka yaqaan, dabeecadooda asaga ka yaqaana, asaga ayaana xaqiiqatan qof kasta uga dhow oo fahmi karayo. taasi waxay keenaysaa in kumanaan adiga kula mid ahaa ama boqolaal adiga kula mid ahaa inay faa'iidaystaan oo halkaas ay ogaadaan inaysan keligood ahayn. arrintii ahaydna insha allahu tacaala maalmaha ka mid inaan intiina aan awoodno aan isugu keeno meel kamarooyinka baktiino insha allahu tacaala, dabadeedna waalidiintu ay sheekaystaan, caruurtooda ay sheekaystaan, khibrad iyo markaas la kala dab qaato oo la is ogaado oo la is xiriiriyo oo waxa dad waakiin loo yaqaano markaa la sameeyo. taasi waxay keenaysaa inaad aragtid qof adiga kaa fiican ood ku dayatid iyo qof adiga kaa liitoon ogaatay adigu inaadan ahayn qof aan haba yaraatay isagu maaragtay aada iyo aada u liidanin. wiigii hore oo barnaamijkan markaanu ka hadlaynay waxaanu soo qaadanay hooyo ayadu ilmaheeda weligeed banaanka aan u saarin. maxaa yeelay ilmaha yar wuxuu ahaa autistic. qaylada iyo dhibaatada ayaa maaragtay ay kala cararaysay, guriga ayay ku hayn jirtay. laakiin waxaa dhacday inay maalin meel ay soo booqatay awgeed ay ku dhalisay inay banaanka u saarto, ayna ku guuleysatay. laakiin ay aada u adkeyn markii hore inay banaanka u saarto. maxaa yeelay dadku say ku eegayaan erayada lagu oranayo heer waxaan gaaray bay tiri xataa erey yar oo iska sahla haddii la yidhaahdo aan difaac galo oo aan maaragtay isdifaaco. maxaa yeelay meel kale u cararo ma lahan. maxaa yeelay waxay tiri igu dhacay waxa la yidhaahdo panic ayaa kugu dhacay tiri. waa hagaag khadka teleefonada ayaa dib ugu noqonayna. asalaamu calaykum. walaal TV-ga iska dhaaqo si fadlan. Hello. dabcan walaasha ismail aan maqlaynin maxaa yeelay TV-ga ayaa aada u qaylinaysa awgeedna aaladu nooma masaabaxayso inaanu ismaqalno. marka waxaan jeclahay insha allahu tacaala inaanu ismaqalno say u suurta gashay haddii ilaah yiraahdo inaan TV-ga iska naaqusino aad markaana sheegtay magacaaga meesha kasoo wacaysid iyo inaad nagu saacidinaysa topic aad jeceshahay late night show inaan kusoo qaadano ama mawduuca autistiga aad doonayso inaad ka hadashay. asalaamu calaykum. calaykum salaam. soo dhawaad magacaada. مريم والله. مريم هذا تي في اسكن اقص كورن. اسكت يعني والله. ما سنت حاجه جوجتها. لندن. maxaad jeceshahay inaad qaybtee barnaamijka doonaysa ka ciyaartid. أوتيتم بدنا وحياة كذا.
وهذاك هلاي أواكم مقرأ مرة سولو إنها وحنا هاي حلفي تتر أها marka waxaan Soomaalida u sheegayaa in ay markasta doontaan caawinaad قاعدت isna shay ma aha waxay ka xishoonayaan waa xal adag ma inay multiple doontaan especially the professional inay weydaan وهذاك مريم somehow عدكاغو aad uga dharagsanay waxa moodaan meel fokaan liisid waxaan jeclaan lahaa inay dhawaatay telefoonka ama raali ah maxaa ku kalifaya Maryam in ay waalidiintu aysan dooranin in la caawiyo oo maxay tahay meelaha dadka lagu caawiyo ay tagaan oo ay dagaalamaan maxay yeelay waxa ku muuqan karta waa waalid Soomaaliyeed ilmihiisu wuxuu rabaa inuu noqdo ilmaha dunida ugu fiican qof kasta oo waalid oo laga midna saas u fakaraa حتى أكون عرضت أنا بس أشوف فكرة وجعل عرضته ولا نمبر 1 نقدان لكن ما حاولت أعمل مثلا هذا and first of all وحدها lack of my language لقد عدبكو على هذا لقد عدبكو قادرته كلا كانوا ومعيان وحدها لاين قف وحيسة حلين أم like story نا إريجا تعمل لكن وعيان Somali وعائلة ها مرك قف كل دريم يحبلت إنه يهاي المه وقلنا all the time قربوا كحرية تو ما حد كلوش حنون حبهم مسيادين المه وحق قاضي حنون كلا قادرته so إنه تبي كتكان هلفي ستركا إنك وكبقان هلفي ستركا واحد أما كده عملت أما واحد عملتها واحد كذا so قف كان وقف أديك وكلا professional وحبرتي so just وشك وح الماء بس وايا وكح كيف نسوي أذركي قبابة ده توفي عيا الماء حمل ما قبضت ودبعتينا كينايز ما لقي أبا يعني قف الدين يا مجر إن لا شيء اللي يراد المها هو أوتستيك اللي يراد قف جعله مهارة مجره عبسي وقفكو كقبا أرنتاس حتى أصلا شكي كوجينا ما لقي أبا إن اللي يراده ويبسكول دونان maybe على شكل سنة وحوم جيران اللي يسكت داعي تاسنا أي كنتو إن المهي العاوية إنه يديبوا لكتو هذا اللي باتنو بات absolutely هو يدو حقوقته مركا لحظة المها فيها عاصمات وفي عيها وكوريا وتبعيها Somali هو يدو هذا كتضح سلفوية تكسير كوبلا على هذا الكبر نوت المهن markuu wan yar aan haab jiro inuu iban waxdaha maam dad una hadalka hooyo aboodaha waa gartay so iban waxa kale hooyo dhiga TV-ga inay ilmaha age ku yar yahay inay ka joojiyaan waxa loo gaaday markuu TV-gu maanta ilmihii daawanay inuusan hadalku delay ku noqdo waa gartay so I want to say that I'm back here walaalo adiguna no it's fine marka Maryam sidee loo encourage gareyn karaa waalidiinta Soomaaliyeed inay yiraahdaan ilmahayga arintaana haysata anigu uma keenin awood aan u leeyahay laakiin dhaqaatiir raadsado ilmahayga kondishkii qabaan aan wax ku ogaado si aan ola noolaado oo markaas aan u fahmo ilmahayga xaaladiisa iyo sida maskaxdeedu u shaqeynayso marka hore hooyadu inay confident yeelato iyadoo ilaahay isku xidho xanuunka kan ilaahay subxaanahu wa tacaala baa keenay isagu ma qaadi kara marka ilmaheedana inay support badan la raadiso ifa la sheekaysto waxba fahmeen laakiin la hadasho waxaa ii keensan samee kan fariiso in wax badan ku tiraado Soomaalidana waxaan leeyahay inaysan xanuunka ilaahay baa keenay tan isku caayeen waxa dhahtaa qofkaas ma hadlo ilma xanuunsan buu qaa even ilmihii wax kale uu dareemaya waa gartay Maryam okay Maryam thank you and if you drop me a line I'll be grateful to you aidalhafid@tvuniversal.net so we can keep in touch qof kale oo assalamu alaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عبد الحافظ شو نور هذا مدعاه فرحي وأبو
أهلا وسهلا فرحي ساتر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أدبك وما دلنا قبقات هذا هو الشيء يملع. ومقلاي أنا وفرحي أبوه إن السبب قدام حاجة بها. الإيميل أو كي على شاشة موجودة. ها. إيميل ميسو دري كرتا. ها. أوكي هذا إيميل يسو درتيد الهمين كي نمبر كأي قرتي دبع واهية. لكن هذا إن شاء الله تعالى كاس لاين لين بوها من التلفون قريبوها. ها. markii gacantii kala day soo qortay insha Allah ta'ala barnaamijkan markaan hadda caaw ka baxano hadii alla yiraahdo ayaan ku soo xiriirin doonaa ana ku soo wacay insha Allah laakiin barnaamijkan fiina laakiin barnaamijka halkaan uu ka dhacay studio Dr. Fido waa imaanaya idinka iyo Dr. Fido waa wada sheekaysanaya maxaa yeelay idinka isfahmi og oo isgaranaya asna aqoontii waxa aadna waxaad haysaa xaaladii nolosha noolayd dabadeedna waxaan insha Allah ta'ala isku dayeynaa inaan u faa'iideyno walaalo fara badan oo dunida daafeeda joogto aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay Radio Universal TV isku xirno ummadda Soomaaliyeed kooda caafimaadka qaba iyo kooda dhibana laga tegin marka waxaan aniga rabaa inaan keeno gabar oo waxa isbitarabiya oo ciyaalka caawiso Soomaaliba ma cadaan waa Ingiriis waa okay Norberg Hospital waxay ka tahay dadka u sareeyay ku jirta waa gartay marka anigana sabbiga dambe dhakhtarka maalinta aan la hadlay wato advice ugu siiyay inaan Talyaaniga aado waa gartay marka I don't know ticket waan goostay haddana si aan u kansalo ma hadda ticket goostay insha Allah ta'ala iska bax soo noqo markaad soo noqotid waxaad la soo kulantid insha Allah ta'ala dib loogu soo report gare booskana qof kala siinayna adiga aad buu kugu mahadcelinaya insha Allah marka waxaan rabaa gabadhaasna inaan keeno dadka walaalahay ana aan ku caawiyo ana aan wallahi ma sha Allah dad badan oo ilmahooda guriga ku xirnaan jireen oo dhaqaatiirta u diri jireen aniga advice taan ku siiyay hadda ma sha Allah wanaag weyn ka gaaray ما شاء الله فرحي واحد حاسس داودياش تي في يونيفرسال سيدا وقاتي إن المها ومارتي كنديش كان قبل إيه ماشي حالة ما أنت مريس ما شاء الله عادي فهم وحا قدرت من أنا واي المها إلهي لبي أنا أهاي مد إلهي إيجا ساري قدرت قبل نحو إن شاء الله يانا إسكا إيمان دونتا لكن دلال برن أقول هدا أردت أضاب ليس قبل معها أوتيسم واقرت ما شاء الله حوغا ولي أوتيسم قراركي هذاكي الحمد لله واقرت ما شاء الله أنا دقاتير على حريري ضد مالا ولا بلن ودي مالا عيالك كان سلانا لقول ما شاء الله markii aad la timid banaanka carruurtii soo saartay maxay ahayd yani cabsina kugu jirtay banaanka hadaa u saartay dadka ku fiiranaya iyo waa lagu xumaynayaa iyo magacyo lagugu yeeraya subxaan allah maya nada aba kuguma soo dhicinin nada uma soo dhicin nada waa gartay waalidiinta marka carruurtooda siday Mariya sheegtay guryaha ku haya gabadha hadda iga horeyda ma sha Allah aad iyo aad marka maxaad ku boorin lahayd waalidiinta waxaan ku boorin lahaa waxba ciyaalkeena guriga ku celina u raadsada dhaqaatiir u raadsada ciyaal ay la ciyaaraan ciyaal ay la sheekaystaan بإذن الله كريم يوم الأيام الإمام يكبحها إن شاء الله إلما حتى وحا أكور دايو محلها كال أرد آدي آدو منا إلمي هذا الكود حتى إنه صور نقضه إنه يفهم كود سوى ناكسنا هذا حبدك عشرة إيه برتان مركا إن شاء الله دادك ولا علينا وحنقوا عننا يعني اسكت تحلجين هذا إنه بناك أصول سارع وقرتي ugu dambeyntii waxaad sheegtay farxiyo in ilmaha laba ay hayeen autistic qawiil iyo gabar baan u fahmay wiil gabar way haado marka hadda wiilkii waxa tii uu ka boodo biidnillah ka boodo ma sha Allah marka shalay sidoo ahaa iyo maanta soo yahay ma sawir kartaa oo raali ma sha Allah shalay wallahi subhanallah abdi xafid si aan ku qiyaas aan kaala sheekay wallahi ma aqaan tagi time insha Allah ku dhageysanayna adigu waqtiga qaado insha Allah tafadhal okay wiilkayga wuxuu ahaa horta xanaano badan wiilka uu qabay waa gartay asagoo autism qaba waa gartay oo haddana maxaa dhahay xanaano badan asagoo 2 year jiro wiilkayga maalinta uu dhashay ilaa uu ka gaaro 6 sano waxaan la wiilkayga hal kula hadlaayo waxba kuma darsanayo kuma fiirinayo but is very intelligent
وقدرت intelligent أها ما شاء الله باي أضاء وحبها ويدين أنا هذا حنوك أخذت حلوش إن تهاي إن MS مرتقل الرأس إن عم قشين كلام أقام قدرت با أنا من سنة وقاتل على حرير ملب وانتريكم هاي الإير باي MS معك إحساك إلى سوشيال أخترت أن لكل مرجعي ها يسوشيال إلى كل دعسي جزيرة ها كمبيوتر كوغل عبد حافظ قدرت ما نهض لعيا كمبيوتر كوغل وحي ورالي MS مرتقل رزوغد استثمام I don't know what I remember وقال في ردتك مركو أكي no first time هذا الكلام فصبح Mama no you don't have MS Mama you don't have MS سبحان الله no عبد الحافظ حنون كلا يسوى وهيسا وحي أنا إنسان إلوغي أنا حارفه يا وارنتا ما شاء الله إلهي أضوغي أنا يشان ولسلين أضوغو استاغو هلواء جرول أي جرجرو إن هذين الثالث time أذكر ملئي ومقلي استرى على الكمبيوتر فوقلي وحكر هذه MS what is MS I don't know MS كيو هذه وهذا هذا you don't have MS يبلغ عبد الحافظ هذا وحي لحريرة ويل كيلا تنير الجراء من سكوبلاين دقن وبيلوت أها MS قابل إلى هذا صحيح بيهن أنا بس أنا اسم صحيح كون قليل وهو إله وحيا ليرد marka talyaaniga waxaad u aadeysid farxiyaay adiga caafimaadkaaga ma mise waa inanka yar caafimaadkayga abo hada cilmiga ma sha Allah caafimaad ilaahay isii waxaan ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi lxusna kaaga baryaa walaalaha Soomaaliyeed daawanaya dunida daafeeda jooga na ka baryaa insha Allah tacaala markaad soo noqotid in lagu siiyo all clear waxa la yiraahdo inaad waxba qabin aad ka boodid insha Allah odagaagana igu salaam insha Allah tacaala hadii oo numberkiisa ii soo qori karo waxaan jeclaan lahaa inaan barto is salaamo insha Allah tacaala insha Allah aad baan kugu mahad celinayaa adigana duca fara badan baan ku rajeynayaa insha Allah ilaahay ku jeclaado thank you very much farxiyo noolo waxaad خد كلام كويس السلام عليكم ورحمة الله. هلاو. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. سودو عمي. تقدم يا عمي. مجاعة. علي مجاعة. حقين جوك تستعيدي. لندن. برنامجكم على سعودي. ما شاء الله. فرحية ودعيسي. ما شاء الله. هذه يعني. محج عشاء إن شاء الله تعالى إن ماركتي آتي له إذا عاو. ما شاء الله هرت فرحية وقال الله سيو عثمان الله صوصيو. آمين. لمد معها أنا قلنا. قرت. بالأوتيزم كمان هيستا. ما يقجروا هذا توالي في اسمه. لا بيتوجر. قرت. وما شاء الله هرت شيء يسخون هاي وأكتيفيتي بدن إيو وحياة بدن وباهي هاي وأنا مركي يريحيني مركي حوغا وينادان يددال بدن إلهي عاصمات بحش وحواه تك تايم بدن وباهيين لا قرت مركي آدي وهي المها إن لا يسكسم رأ إن إلهي منتقانا لو إحنا هذا آدي في عنتاي في قبضي هورن شيغايين وأظن صومالي ذا انت بدن too much cohesion ويكويدين يعني ويكوليدين حمون كان waxay moodaan wax faaris camal oo kala ah gartay uu ku cusubyahay marka cali ma waxaad leedahay aqoon darada keenaysa mise waa just maxaa lahaa dabeecadda wasaas wallahi horta aqoon darada way keenay gartay markii Soomaaliya marka la joogo lama aqoonin qodana hadda lagu wada bartay milaadbani markii kowligi sheegayay waa iga digi weydii say ku ogaatay hadday dib loo yara celisay 12 sano ka hor ama 12 sano ka hor markii arrinta lagu sheegay wallahi 3 sano jira brada markii lagu sheegay marka ilmaha ay kooban yahay cali akii orkii waa la kisay muu kala dhaxay ma sha Allah waa gartay ku kala fiicay ma sha Allah waxaan rabaa haddaad awoodid dookhalaada iskale insha Allah taala su'aalahaygana waxaan jecelahay inay noqdaan waxaan ku weydiinayaa su'aalaha kala duwan ama farxiyo kala weydiinayaa in macluumaad badan la idinka helo maxaa yeelay idinka xaaladii la nool oo ka warqaba si dad fara badan oo ama aan soo wici karaynin ama aan doonaynin inay TV ka hadlaan ay markaas kanfad u helaan arrintaa waxaan u leeyahay wiigii hore halkan markaan joognay aniga Dr. Abshir waxaan soo wacday hooyo Soomaaliyeed
oo dalka Australia joogta and believe me xaaladda inoo sheegtay aniga doctorka xaaladdeenu waxay gaartay very emotional and Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu baryaa bi asmaa'ihi al-husna wa sifaatihi al-ulaa inuu caafimaad siiyo yani very serious situation haddana ilaahay ku xiran oo salaadayso oo soomaysa say ii sheegtay oo mafaatiixda asagoo dhiibatay laakiin dhakhaatiirtii ay la kulmaysay oo isbeshaliistaha ma raba xanuunka hayran sheego ku yiraahdeen sida ilwahaaga ugu taagan tahay waxayna ku tiri ilaahay baa istaajiyay marka waxaan garan karaa macluumaadka laga heli karo barnaamijyada noocan oo kale oo xilligan baxa ilaahay maxaa ka gaadho iyo maamulka sare TV-ga Universal ala adaas kala hawada sax هو ما شاء الله إلى اعتماد كايو سيدا عجاش هاينا وكل مهم وكل مدة إن الله مستحي ومهم برامج كان هذا في عين هاي قيرنا الله بسيو دور مرة كنت تقول سمي إن أركتي كلمات عن قيمة فيسبوك أو يونيفرسال مركز تلفكي أقوى سوقري أكت حاجين وكويدي نمبر خوصين على هاي وكاين لو بلا يابا ما يدري سالم هاي بس بدون هاي إن شاء الله قرت مركز سيدا جعشها برادا دي عرفت أسوأ كوكينا وعرك كرتها لايف واتوسي كرتها بدك activity جيسا وحسيدو يهاي دي لايف عرفتنا قوة شاكي وكا دارت بسكينا كل بينا نستعيد في عامتها هاي المبرنا مركي نبدأ برنا وفرنكي جاها جيرا والله انتي كراكي جا كل بدكتور ماهي انتي كراكي جا ورفات عن كسو مرني دبعتها ايو ومركي يري لكن هدي الود دالو ما شاء الله تدرسنا عني وحنجي نيروبي هنجينا تدرسنا قرت نافيونا حديدا سحرنا ليدي حديدا حرم مركو حالي يريد متقانا وحان ساري باشا ملح لسارة ام ار ما يمقان مس اسكان كالا ساري ها اسكان كو ملح لغا ساري تبودي ام ار كان وقلي قرت مركي ما شاء الله تاسع laga soo saaray inta ku soo celiyay daawadiisa waxa ay kaliya oo Afrika ka soo qaadi jiray expensive قرت hadii markii dambe GB ga oo ii diray qolo specialist ah oo London Royal Hospital specialist ay cadeeyay daawadiisa sidaan ku helay ma sha Allah hadii activity badan oo qaatay waqti badan aan siinay shaqooyinka aan ka shaqeyn jiray waa uga tagay daraadiis alxamdulillah bacad hadda bacad tamam fi الهدبة قرت markii xogaa alxamdulillah rabbil alamin intii xanuunsan ilaahay caafiyo قرت ya وضع الوضع marka caadi hadda cuntidiisa oo cunaya caadi ku yaqaana hadda ku arko 2 years ka bacda haduu ku arko magaca uu sheegaya alxamdulillah rabbil alamin waxay yiraahdaan waxay leeyihiin photographic memory sidii sawir qof arkay oo kale ku xasuusanaya markay ku arkaan ma sha Allah qof hadda islaan aniga idiri oo kala waxa uu 2005 ka uu 2010 ki markaa hadda ku cidnaa saarka Soomaaliya ka soo wareegay inuu isku aragnay magaceedu waxa uu yaqaanaa telefoonka kula hadlo oo garanaya ma sha Allah aad baa maasanta Ali waxaan ku fargalaynaa insha Allah ta'ala horta sheekh khaas insha Allah isku barno isaragno ninka yar salaamo aad baan u jeclaan lahaa ilaahay ku barakeeyo telefoonkeena kulli Maxamed Xaaji Cagmadhiye ayaa ku siinaya hadaan email soo qortay insha Allah ta'ala waa ku kasi ficnaa degdeg baan ku siin lahaa waxaad kaloo haystaa fursad ah hadii wiiga dambe maadaama aad localta TV access degan tahay aad xilligan oo kale imaan kartid studio insha Allah ta'ala adiga doctorka aad wada hadli kartaan dadweynaha u faa'iideyn kartaan insha Allah ta'ala fursadaas way ku furan tahay aad baan ku mahadcelinayaa qayb qaadashada thank you very much وياك صاحب كاسي وحو علي إنكي سير الله سبحانه وتعالى كل وذا حفظي وهجاك خدك لو كحي السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سنو يا ملاها والله زهرة زهرة حاجة جبتها زهرة زهرة سويدن بانجوغا مركا شيكة وإيقو بيستي مركا إلمترني حسا لغا شيكينا أنا هوي عنك جرنا يستعان وقرت ما شاء الله الحمد لله هردا سان لينا يوحد كان ليسين Somali يعني ilmo weelo guurtaan iyo waxaasay barnaamij waxa jiray 2 week hor TV-ga soo sii daayay late night show-ga qayb kamid ahaa carruurta autistic ah looga hadlayay laakiin waxa kale oo mowduuc kale oo ku furan oo ilmaha yar oo ka xanuunsan insha Allah ta'ala ka hadli doona hadii ay jiraan wax mowduuc ah jecesha inaan barnaamijkan late night show ku soo qaadano
إن شاء الله تعالى وحن فكرتنا ونقاضينا وانا تحقينا ما حيا لي أنكم إذا كان بدو عن ذي شقينا حدي أي سنجر من داورة تي في قد داورة دراولينتو بابور مربى وضعنا ميلا وصعد مركا سولو محاج عشان مركو بيرسل ما هذا الحديث الغاية ما دام عن مرفق جو هذا يا ما عرفت وحن كان لا بس يعني المهجر رسول إلهي كان إنه إلهي معك السوق السين إنا ما عرفت فرحت تذكر dadka inay banaanka u soo baxaan wadamada aan joogno hadda waxay leeyihiin dhaqaatiir oo ku sheegayso meelaha la geynayo waxa lagu sameeyo waxa lagu caawinayo adna ilaahay aamin kuna dadaal saad u soo saar lahayd ilmahaaga marka saara waxa leedahay daawaduna waa lagama maarmaan diintaada inaad gacanta midigta ku haysato ilaahay mafaatiixda inta lagama maarmaan waa waxa ugu horeeya kaliya ku caawin karo gartay mid ku xigtana waxay tahay wadamadan wixii cudur ama wixii kale oo ma aragtay oo caawin ayaga awoodaan way ku sameynayaan adigana marka waxa laga rabaa qof u taagan inaad noqotid inaad ma aragtay aad la dhuumanin waxa qadasay ku qasbaan Somali tirada gartay laakiin waxa ilaahay ku siiyay dad ilaahay isku xirtid oo ku faraxsan tahay oo la raadisid wixii caawin kara aan cunwaan haystay markuu yaraa aad buu liitay ma sha Allah maanta ma ka sheekeyn karin يعني إن إسهرت إذا أن مالك اللي استعجمهني ورجع لما أنا جبنن. قرت. ما أنت نستغل حونه يعني ما شاء الله تبارك وحيجي قاتيرتي أو ما أنتوا تشيل ما أنت لسه عتي أو حيجي قادوا وين هرك وبدلي هرك وبيستعجموا جالس. إنه كان مسجل ساراي. واسد حيت طبعا. صدق حيت بجرا قرت. مركز عندك توتيسم كاشيء إنه على الشيء داون ستروم عذر دهن مو خبا. ما هي عذرك كلام مدعيس؟ عذرك داون ستروم ما داون ستروم أوكي واقرت. بس أوتيسم كانوا على الشيء. قرت. ما شاء الله ما أنت الحمد لله. waxaan aad uga mahadcelinayaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu jirto hooyo Soomaaliyeed oo adiga kala saa u dadaalayso kuwa badan oo aan ismaqal hawadana way jiraan dabcan ma sha Allah aad baa ma santahay ninka yaro barbaaro diintiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa oo taala insha Allah Sarah from Sweden with عليكم السلام ورحمة الله سودو عمي وما سنتها سارة سودو عمي هلاو وعليكم السلام ورحمة الله سودو ولا المقاعة أمين طبعا وحان جوغا وضعك هنا مقاعة أمين ها مقاعة دي ونكسن سودو وصاحب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام برو عليك إيو وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام عليك إيو أنت معمول كتليون ترسل أنا قاعد عمي سودو أنا كنا رأيي عقود درس الله عليه وحياتها Soomaalida waalidiinta Soomaalida waxa u sheegay aan ku codsanaa in ay markii cunuga ay ku arkaan waxyaalo noocaas amala inay la soo xiriiraan doctorinka gartay sababta taana Soomaalida badna waxaan u badanahay sida runta marka loo sheego Soomaalida in wax laga sheego xogo way dhigsadaan laakiin sida u badanahay Soomaalida waxay tahay maxay cunugooda hadii wax laga sheego way xanaaqaan isla markii cunugan normal ma aha adiga naftirka aad dareentid inuu soo normal ahaan hadaa u sheegto cunugan doctor la kaasho ama qof aqoon u la kaasho dad wax xanaaqa u kula cunuga baaqto laakiin amiin sidaad ugu sheegtid iyo meeshaad ugu sheegtid iyo waqtigaad u sheegtid bay ku xiran tahay Soomaal hadii qof ehela ama asxaaba si degan oo wanaag ku jiro raxmad ku jirto oo qofku uu dareemayo xaqiiqatan inaad ilmahan sidoo asagu jecel yahay si u dhawaad u jeceshahay oo aad keergareynaysid oo aysan ka ahayn fadaxayn iyo ku xumeyn iyo maxaa lahaa wax la mid ah iyo weliba xilli munaasab hadaan u sheegtay miisaal hadaan ku siiyo beenta ma aha laakiin Soomaalidu dabeecadu waxay leedahay hadda macnaha waxoo baan rabay wax ku xiran sida u bareeyeen sababta hadda cunugan doctor ula kaasho waxay ku leeyihiin gaalada wax cunugay wax kale ku sheegayaan hadda waxaan uu hay waxba kale bay sheegayaan islaamka kalaad kale ay ka aaminsan yihiin laakiin markii adiga cunuga aad la kaashato doctor waxa laga yaabaa in doctor on ahaan
دكتور عن أهين دكتور ذا كله أو دكتور مسلم وواحد كبرت ولا إنه جرو وطنك وجوجو وطن على وطن كجوكت marka Soomaalidu badan aragnay wadankan Holland joogo ilmooda aan hadlaynin hadana meel aysan gelin marka dambe ee dawladda Netherlands ee dhacday markii iskool uu gaaro wadankan 4 sano markii gaaro cunug iskool la geeyaa garaash la geeyaa kadib iskool la geeyaa iskoolka markii la geeyo iskoolka inuu ku amro cunugan la khubti oo luqadda la khubti dhacaysan luqadda cunugan uu ma hadli karo meel lagu tuubaray in la geeyo ay in lagu khasbo ee tagaysa asigoo dhigi karo inuu u tago u dhigi karo walaalayaal cunugan dhibaatadan ay haysato guriga kuma hadlo wuxuu raba ma sheegto wuxuu cuna ma sheegto wuxuu rabo oo cuni karo oo asiir raba ama biyo raba ama raashin raba ma dhigi karo intaas in lagu caawiyaan raba asoo dhigi karo waxay gaaraysaa in markaas wadanku uu ku nool yahay dadka uu nool yahay inay ku amraan in cunugan la caawiyo marka aan waajibto waxaan dhihi lahaa cunuga hadday ku arkaan waxyaalo oo normal ahaan ilaa cunuga ala dhashay maamo Soomaali ama baaba Soomaali ma sha Allah khibrad iyo aqli ilaahay waa noo siiyay dad islaamna waa nahay marka aniga kule waxaan aaminsanahay qofka cunuga oo dhalay wuxuu yahay uu fahmi karaa cunug oo normal cunuga normal inuu kala dareemi karaa marka insha Allah bidna inta xanuunsano oo muslimiinta Soomaali qaafatan waxaan u soo duceynaa sajidna u soo duceynaa ilaahay caafiyo sida farxiyo gabadha farxiyo lahay wiilka hada hablaay wiilkiisa intii xanuunsan oo gabadha sheegaysay oo Israa'iil joogtay inta waa u soo duceynaa insha Allah jazakallahu khair aad iyo aad u mahadsantahay Amin, thank you. Aad ka ina ka qaadashadaada hadalladaas diiran iyo baraarujintaas iyo waliba dhiirigelintaas waalidiinta Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogaan. Waxa qof kale ku xigay salaamu alaykum warahmatullaah. Hello. Assalaamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Soo dhawaad magaca? Wala Faiza Ahmed. Faiza. Hay Faiza xagee joogtaa? Wala London joogaa. Soo dhawaad. Wala waxaan rabay inaan su'aal yar weydiiyo barnaamijkan insha Allah. Ya soo xudarsado ma haysto xanuunsan. Waa gartay. Marka dad marna insha Allah waan dhageystaa waa rab lahay inaan insha Allah abaalkii dhaqaatiir soo fadhiisanayso insha Allah hadlo cunug oo waxaan haystaa yar bypass iyo turkiya marka waxaa laga helay in cudurkan diabetes stroke Faiza ما كان إن حقا يرنرفس تاي لكن عدك وقوقايا ومركي بقولي أوكي وحنا كل شيء يا إسكاي رفريسو وكسويا مركز يردك تيد إن شاء الله تعالى هذا الوكسويا إن شاء الله take time السلام عليكم وعليكم السلام welcome back وهذا إن شاء الله تعالى وحان ربينا إن بالك ودينته الماحن صباح القدر صلوا برنامج كان سؤال أنا هذا وطنا لو صوت البرنامج كله marka waxa leedahay topic bad soo wada dhakhtarka ku haboon hala keeno waa hagaag waa yahay no isha waa yahay يا بايبان هيستا stroke year 5 لي هذه year 5 هاي مركا ما شاء الله الحمد لله وغاية بطيء ولا صومري لكن محاولة والدين تقول لما أنتم بحنين وحيار بنا إن شاء الله وتشرف وتعذرك إن بعض بالعادة مكانه إن الله كانوا قفل أنا بحي له ونقري قلنا مجالايو فاقرت مركا الحمد لله شكر مهدي لهدي وعنك يعني قال بدي السنة وباقي وهو الرئيسي لبعث أدوين ما نقول وحن السوق هذا يدي فاقرت مركا أنا أقول إني ذا هاديك هاي واي سرعي مركا الحمد لله شكر قرآن صارتي صدقوني بدل عنو بحصدي هذا ما إن شاء الله يصير وحنك الشرب وحواي دمي marka aan ka dhex galo Fawzi marka quraanka saartay maxaa dhacay aad baa u dareeyaa taas ma sha Allah quraanka waa ku waday 7 sniina saaray because markii subaxii 4 saac dig laga soo qaado ilaa kooda amba labada jawaabtii suga aspirin
hebel uwarfadayna la siinaa meesha ina laba saac jirkiisa ku jirto waxay cunugan ugu matagahaan maleena daawooyinka dhiiggiisa waa bahayba mar waa dhacsan yahay alxamdulilah anoo dhibaatadii maalin walba u taagnaay 4 saac 5 saac isbitaalka wiilal aan dhahay soseexi quraankiisaan saaray wadaadooyin badan waa u geeyo la ii sheegay horta qaasiin waxba ma taraysa laakiin cunuga waxaa muhiim ah inaad hadda ka dhigtid oo meelaha lagu ciyaarsiiyo ilmo kaloo ejkiisa ah aad u geysid oo cunugii aadan ka dhigin wax xanuunsan haddaad u muujiso inuu cunugii cunug xanuunsan yahay ma daawoowayo daawo walboo siisid waxba ma tarayso marka insha allahu tacaala waxaan raba cudurkaas strooga ah qofkaan dhaho cunugan stroog iga haayo dibay usii fiirina cunugii ejkiisa markay aragto iyo waxa aan sheegayo marka insha allahu tacaala ilahna waxaan ka baryayaa awlaada oo muslimka in ilaahay caafimaad saalax siiyo waxaan hooyooyinka ku waani lahay in guriga haddii oo erey ka jirana cunugaas ma daawoowayo haddii hooyadii iyo aabihii ay isku faraxsan yihiin ilmahaasna way caafimaada haddoo laakiin guriga erey ka jiro xanuunka wuu soo noqnoqonaa marka cudurkaas insha allah strooga ah in baalka laga hadlana waa rabi lahaa insha allahu tacaala intaas in baan caawa siin darsanahay maadaama igu horeysa ay tahay telefishinka fawziya axmed aad baan kugu mahad celinayaa waa kaa qoray strooga aan da-yarta ku dhacay in la fiirsho insha allahu tacaala kuma oran kara waqtigaasaan soo deelinaa kuwa kalaa ka horeeya laakiin haddii aanu noolnahay insha allahu tacaala halkan universal t v ayaad ka daawan kari doonta haddii la yiraahdo waxaana kaaga mahad celinayaa sida kale aad noogala qeyb qaadatay adiga ay tahay markii u horeysay oona soo wacday laakiin ma rabna inay noqoto markii u dambeysay waxaan jecelahay barnaamijyo kaloo fara badan oo t v ka baxay nagala qeyb qaadatay adigii daawadayaasha kale ninkaa yar ee stroke ku dhacayna ilahay waxaan nooga baryaynaa biasmaahi lxusna in maaragtay uu caafimaad uu kuu siiyo waxaana ku faraxsanahay inaad diinta ku xiran tahay maxaa yeelay qofka diinta ku xiran wuxuu fahmay sirta nolosha adduunyo آخرنا من هذا القرآن يسا أنا كان بود دليل on that إن شاء الله تعالى لكن قفك حي السلام عليكم وعليكم سودو برادر تي في اسكال أغسي ولا مقعي هو عبدولي محمد فارح عبدولي حقيقي جوجته وحن شوقة سويدا وقال صلى الله يا عبد حفيظ حقيقي جوجته برادر سويدا ما قال صلى الله سويدا واقرت سودو عبدولي ومحسنت عبد حفيظ برنامجك وحن لسعودي لبدي قيبود هوري ما شاء الله وانا دغيسنايي hadda ka horna wax yar baa iga soo gaaray oo intaan oo kala oo wiil yar oo anigu aan dhalay oo haddi jirin waa gartay marka adigu alxamdulillah rabbil alamin aakhirkiina markii uu gaaray 4 sano uu hadlay ma sha Allah waxa weeye muhiimadu waxaan marka kala talin lahaa dadka arrimahan oo kale ay quseeyaan waxaan ogaa intii yarayd oo arrimahaas aan soo maray dadkii Soomaalida ah oo talada bixinayay ama qaabkii aan u soo maray intaba waxaan dadka u sheegayaa oo kaliya in qofku uu marka ugu horeyso Ilaahay sana ku xiraado xaaladana uu qaato mid fiican dad baa kula ilmihiisana loo galayaa waxaana dhacaya wixii uu maray haayo dhan dhaqaatiirtii hawshii wixii oo dhan ka hor imaanaya waa gartay marka maxay wax imaanaysaa cabsiba Cabdi Musa sidoo isaga phobia isaga qabaan waxaa jirta cabsida ugu badan oo dadku qabo maadaama inagu aynu nahay dad qurb inagu aynu nahay dad wadankoodii kasoo tegay oo dhul kala jooga aysan aqoon badan u lahayn dadkii ilmihii waxay isleeyihiin waa lagaa qaadanayaa waxbaa ku imaan karaya iyagii dhibbaaba loo geysan karaya waxyaabo badan baa dadku iska dhaadhiciyaa oo aan qaar ka mid ihina jirin qaarna laga yaaba inay jiraan kol anigu aanan arag waa gartay marka muhiimadu waxay tahay ugu wanaagsan qofku inta uu wax ka qabashada leeyahay hadii aan lala tacaalin waxba lagama qaban karo hadhow midda ugu horeysa waa diinkii iyo daawadii labadaba inagu dab hadda xilligeed ma joognaa filaya waa dab yaa tabe ha diin iyo daawo iyo dab bay Soomaalidu tiraan marka dabka xilligiisii maba joognaa diinka iyo daawadii baynu haynaa labadiibana waa inala joogaan dalkan Yurub ama Soomaaliya inta joognaba
marka alxamdulilah waxaan leeyahay ilaahay ha u caafiyo in allaale intii ilma ka xanuunsan yihiin amiin innagana muhiimaddu waxay tahay waalidku muhiimadda koowaad inay saaraan in ay la tacaalaan ilmahaas weliba dadka jooga Yurub oo meel daawada jooga inay ilmahooda kula tacaalaan inay dhakhaatiirta la xiriiraan oo iska daayaan wax islaamuhu ama odayaashu isu sheegaan oo xagga hala yeelayo xagga hala yeelayo dhakhaatiirta la aamino la aado oo haddaad xataa mid ka shakisan tahay aad mid kala aado ilmahana in sidii waxaad garan kartaa qofku markuu xanuunsan yahay wuxuu u baahan yahay bal adigu ilmo yar oo aan hadlaynin oo aan garanaynin wixii uu sheegan lahaa anigu ilaa 4 sano hadda ka hadlay hadalkaa ugu dhibadnaa ilmuhu hadduusan ku oran karin xataa waxaasaan rabaa ama waxaasaa jira wuu xanaaqayaa aggressive buu noqonayaa wixii aad u sheegaysay iyo wixii uu rabay inuu kuu sheego markay iskeeni waayaan waa garta marka dulqaad badan bay u baahan tahay taasna hooyooyinka xaqeeda iskale ilaahay khayr ha siiyo iyaga inta ugu badan qaato ag jooga iyagana waxaan leenahay ilaahay khayr ha siiyaana ku dadaala idinkuna waa ku mahadsantihiin barnaamijkan sida aad u wadaan labadii habeen horena waa la socday caawana waa habeenkii saddexaad ummaduna waxaan leeyahay ilaaheeda ha barido oo xagga diintana ha loo noqdo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cabdiweli aad baan kugu mahadcelinayaa waxaanu ku faraxsanayaa allah subxaana watacaala ninkaa yarnu caafimaadka ku siiyey taladaada iyo ra'yigaagana dabcan dadweynaha soomaaliyeed way maqlayaan dhanka kalena waxaan ku faraxsanayaa inaad nala socotid insha allahu tacaala wiiga dambe sabtida 16 bishu ay tahay haddii ilaahay yidhaahdo halkan waxaa soo fadhiisan doona Dr. Fido isagu waa expert on this topic insha allahu tacaala dabadeedooyinka ha qabtiraya waxaan oo soo farhayaa hal qof oo isagu ii sheegay Fawziyo Axmed bay ahayd cudurka stroga email ayaa waxaa lagu soo diraya cudurro kale oo kala duwan laakiin waxaan jeclahay marka hore intaan igu gudbin inaan xuso farxiye iyo cali labadiinaba emailkiina waa helay cali teleefonkaaga waa helay waan arkay aad mahadsan tahay khadku xiga salaamu calaykum assalaamu calaykum وعليكم السلام ولا TV iska dhaawasiyo soo dhawaad ولا واحد هذا الواد ويسمع الواد TV iska dhaawasi fadlan soo dhawaad وان iska gaabay wala waxaad soo dhawaad ولا لا waxaan ina yaro shan jira waa gartay wuxuu leeyahay skin condition dadkeena badanaa waxay u yaqaanaan xasaasiyad laakiinse waa different waxaa la yidhahdaa excuses waa gartay ilmaha jirkiisa waxaa markasta isku bedelayaa yani extra skin baa koraya waa gartay jirka kalluunka oo kale uu samaysan yahay waa gartay marka workshop loogu talagalay dadka excuseska qabaan tegay taqriiban waxaan ku arkay 6 family oo Soomaali oo jooga waa gartay marka dadkeenuna xanuunka ma fahansana waxaan jeclaan lahaa haddaa heli kartiin program ku saabsan skinka waa gartay ilwaad waxaan insha allahu tacaala aad baan kugu mahadcelinayaa waxaa kaloo jira haddii aad TV-ga Universal website-kiisa geshid waxaad kor ku arkaysaa meel ay ku qoran tahay programs haddaad click ku dhufatid programska aad gujisid wuxuu ku siinayaa page dhan oo wada programmo ah haddaad late night show ku dhufatid wuxuu kuu soo saarayaa dhakhtar hadda kahor halkan aan kaga qaaday skin expert interview sida keliya ku garan kartid Dr. Yunus baa la yiraahdaa laakiin haddaan kuu tilmaamo waana ka xumaynaa saan u tilmaamo in yar buu aniga iga yara weeyahay xagga muuqaalka waana nin Asian haddii aad keli garaysid insha Allah barnaamijyadan ka duubay wuxuu kaga hadlayaa skinka iyo maxay tahay waxyaalaha la halmaalo oo dhan aad baan insha Allah tacaala jeclaan uga faa'iideystid laakiin dhakhtar af Soomaali ku hadla oo arrintaas wajaha insha Allah tacaala liiskan ku daray ana ku mahadcelinayaa ilwaad okay wala loo mahadsantahay wala thank you as ilwaad baahed waa mahadsantahay qof kale ku xigay salaamu calaykum assalaamu calaykum wa calaykum salaam kala soo dhawaad mi ha soo dhawaad ya wala waxaan rabaa aba Soomaali soo dhawaad xagee joogtaa Somaliland soo dhawaad israacsan maadaama meel fogaa ka soo wacaysid ma rabo inaan kaa dhex gala والله طول ما تطلع هذا حقيقي وحاول ما عروض ده أمره هم يكتب لكن واحد إعلان برنامج كان الصوت مثال كم رأينا وحضور الصوت
تفضل عمي سولو. هو حد نوصل ورا هو إن لو تعيش فيها فوق على يوم الديني. واضح. من يتعرف marka waxaad rabtaa qof ka hadla sigaarkii dhibaatadiisa waa sigaarkii waa hor waa shan waa ma fay waa diindiba ma sha Allah oo marka wax kale ma ka fikra ha tafadal brother barnaamijka aad iskala soo daa insha Allah إن شاء الله وواحد وحوليا أنا في رأس حكم يوم وحي إلهي قدرته ولا يرى كلفه. ها. أوكي وحلو مرة أنتي ودل باستماع مقل لكن إن شاء الله نسوي على سوي حنا كفر أحسن هاي إن هالكان برنامجين كسر دين صواب ونقول كران أو السنة ولا الكاس وكران صواب ونقبل إنه سيجار كيس كدايو لكن السنة حلاتين كبش أن أضاء محيطه أن يسوي حسوسية ayaanu ka hadli doonaa sigaarka waxaanu keeni doonaa oo insha Allah taala jecelahay inuu halkan noogu yimaado Cabdisalaam oo asagu nin in badan u shaqeynayay wasaaradda caafimaadka kana wacyigelinayay dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida ahaynba cabitaanka sigaarka iyo halista uu leeyahay wuxuu noo keeni doonaa waxyaalo fara badan oo jecelahay insha Allah taala inaan ka faa'iideysano kulligeen sigaarka aan iska deeno qof kale ku xigay salaam alaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الحفيظ وك سلام. وعليكم السلام ورحمة الله عبد سولو بيا. عم ودوه وعد فتاح اسمه شردي برو معربي دور كلمة دودنا سوكا حجيو. سولو عبد فتاح. معرب أبطل دوغو الرئيس إنا يعني كلمة دير عنده يعني هو يوين كما أبوين كدلي عرورة النوع أنا وكلا أما يعني إلهي سانو دلي محرم إنا حسوسي ما أنت هدي cunuga adiga aad dhashay oo ilaahay uu ku siiyo kugu daaqay hadii uu xanuunsanayo ama uu oynayo oo jiifo karin caawo oo subax sidoo kale habeen dam sidoo kale uu yahay xataa hadii isbuuc hal habeen uu taahay kaliya ma jiifo kartid mana kana sakartid maxaa ku qasbanaaleed markaas xishood ma jiri lahayn meel walba la aadleen maadaama ilaahay caruurtan uu dhaliyay caruurti kalena ay ka fiicneen oo ilaahay ugu talagalay labadooda saan oo kale inay wada ahaadaan marka hooyada ama aabaha dhaleen maxaan dhihi lahaa إلهي وجبقة عروتين واحد قف إذا كجعل ملها تحشوننا مال الله على ماشى داو وهلي كتان هذه هديبة مسؤولة إلهي إذا كدي هديبة إيه صورة قلتها هاي إني يعني واحد يسجب الدلان هو يمكن أبوي أفتح خلاص عندي لا والله أفتح كوجر برادر أنا كان حقله أنا ما فرنت إلى دوحدي إن شاء الله تعالى أبى صومالي يدوي ما عيسى مرة بين الشيء وحير ما عيها شيء waxay joogaan dalkan Ingiriiska ay joogaan afar carruur saddex carruur ay dhaleen laba ayaa waxay yihiin autistic oo confirm ah yani la xaqiijiyay inay autistic yihiin midka saddexaad uu yar yahay waxayna go'aan ku gaareen cabsi ay ka baqanayaan ilmo kale dhalaan inay autistic noqdaan inaysan ilmo damba dhalinin ay halkaana ay kaga ekaato ما دريني كرتا حنونك أنت أنت وياهي يعليسك صارم واردين تصورين. عبد الحفيظ إله وحضرت أنا وحاولنا مالها لكن سيدا مالينا هدي واحد عن كده تابته. عبد الحفيظ عنق مركا هذا شو هدي ومضي كله والله سنن أما عنق الدرس كا سلامة الدرس كا عنق هذي ونلدي دولين. معناه هو الشغل كوجو بدن وهول كوجو بدن معناه هو فكر بدن ودريمي كرا إلهي يعني يقولي أنا ما أكل ما دلين إلا ما ندلين لكن عقليا سلام وأكل مركب محل جيابا إن يعني الشرط أهم أما دب هذا أما نوع يعني وأنا كذي بقاري لكن تسمع لا يابا والله محجرة ضد النصي في عن إلهي والسين وضحى أنا وجوجيني أنا هلا كبر المسيو ذكرنا ما لها أنا أقول ما أنا عبد الحفيظ لكن دردارا أنا محاوسي لها إلهي وبقاء المها وواحد يده أو إلهي إذا كوا هديه تذكر وأمانه ومعناه مستقبل كيسينا الاستدلال لقربه هو والبو أبو والبو إلهي نوع سوسي حدي أن تبرؤهن أما ما لا وقت هذهن ووجه جوني عبد الحفيظ حدي بقى أهلي كرت عاصمات مال أي كهلي كرام أنا معناه استأكد أو استأكد إن الكوكو تاهو هبينكي هذا كجي فكر عمل والكوكو هي لها ولا تاسع كلا إنها تيسجلشت اللي استأكد maxaa laga yaabaa in ilmaha kale caafimaadka qabo
oo ka caaf oo ka waxbarasho bato oo ka macnaa yani fiicnaado kan ku qaadayo ma ogid bal cabdixafiid walaas ka badan telefoonada ugu wareyso weligii idaacad soo wax walaalkeeyo أبدأ كل ما هذا على افتتاح خير الله كسيه كان هذا الشيء هذا لكن واحد جعله إن شاء الله تعالى إلى كل النقط الدولية تي في يونيفرسال كذا يبغى برنامج شيء مركعي وعين بعين كهل كان كبح معها قوة موضوع كلية قوة قوة كفي عن بيجلو أخيارتك لا يودي إن شاء الله تعالى نقلق بغايتين أبدأ كل ما هذا على الافتتاح خد كلامك حي السلام عليكم. هلا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. سوري ولا الملاعة؟ ولا الحلقة حل. يا حليم ولا حليم حقيقي جبتها؟ ولا ولا ما حد جاش على برنامج شو بغايتين؟ ولا بحر والدين الصومالية أنا أشهر ونسنك حشوم من البوضة وصار من الهضبة أي من تري ودستان البوضة أي جايان مركز تايك حريان عالم ماذا يداوه. حليم أظن هو يميك. ما يوال ما هي أنا بقول ما هي. ينبت. قدرت حلقة سؤال شو حنكون دينا وحي هيد حلقة dadka carruurta yaryar dhalo xanuunsan oo dariskii asxaabtii iyo dadkii xaafadaha la degan ay maaragtay farta ku fiiqayaan ama se ay maaragtay xumeynayaan ama carruurtooda bullying waxa la yiraahdo lagu sameynayo inay ku yiraahdaan gabar fadhiga la dilin la fududa wala waxa marka hore muhiim ah inay waalidiinta ay self confidence waxa la isku yeeshaan ay xaga aanan inay hadday ilmaha ka banan ku soo saaraan ay wax dhibaato uga imaanayeen aysan fiirin waxa dadka ay dhahayaan mid kale dadka saasada haya waxay la tahay dad maskaxyar inay yihiin inaysan la yaabin wada ilaahay inay fiiriyaan oo ilaahay uu siin kara ayaga waa soo waa inay fiirinin dhinacaas aad iyo aad ku waad cilmi maxay tahay ku daraysaa xalimo dadka inta sandira ma santahay adigana isla baakaasiyo aad ku waad cilmi waxaan jecelahay insha Allah taala dib loo soo xiriirtay adoo koox ciyaalo insha Allah taala hooyada oo eeg dhalay oo caafimaad qaba mahadsanid خد كلامك وحي السلام عليكم. هلو. السلام عليكم. وعليكم السلام. شيخ سومي مدعاه. وأقول لك أتصل لأنوري. مدعاه عمي. ألو. أواكم مغلاي مدعاه. عبد الحفيظ. عبد الحفيظ سومي مدعاه. مدعاه محمد وين مدعاه. محمد مي ولا سمعت برنامجك؟ ها ودقيسني برنامج سودا كي وريه كي دمبيه كنبه ودقيسني ما شاء الله واقرت سودا يا دمان السلام يونيفرسال تي في ولكن قاعد سو دم يا علي وعبد الحفيظ سلام وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته سولو ها ولا ما عرفت انا هنا برنامج كرتيو سيا واقرت waxaan leeyahay ilmo autistic ah واقرت المسجل ايه نسوي كنا وحاول أول ما يصير وياه أفر وياه. أفر جل واقرت. إلهم بعد سوينا وياه. مركا. واقرت. الصومالية توهم شيء يا وهيجود إذا يدعيه عروتني. واقرت. إنه وحاول أن عروتني أنت بدلنا وحاين كسر الشداد كعقونت الدنيا وكسر كلية. هاي. كل واحد عصبت هاي وفان سنة لكن هذا هون بدل نوصل قلي أفر سنة وكلوات في هاي برنامج شو هو لا سرعة. كنت بجرنا وعروض ما ثاني قاعد هاي بأوبا هنتاي. واقرتي. تخيل بعد أمة الصومالية وحنو شيء يا دمان عروض هاي تتا. إن أي كود لنا عروض كردوين أي بوك كردوين وضد كردوين وحروق على الشارع ديانوسي كلا هاي كردوين هاي. واقرت. إنه كأنك يقول عليه وحوين وضد عن قلقالي هاي عن قلقالي والثالثة. سؤال. قلقالي هو قوة قلقالي وعيال أنت بدل بوتين بدل حنا كدعوا ما قانا وحولي وحي سندعوه وقربيا كواس وقوني كوا كلنا كنا وحوين كردوين وقوني. قالوا سفديان أو حال مدائن أو كبقية كوا كله. أقدر. هذا كي كدا هيا سامدي فتت ويدوا ما ركان. قف أنا استوقف سنة يسوق مع مخرج ركلا وحي فني وحي سن. وأقدرت. ما كان دمان وحنا شيء والدي عروتها هاي ستا. دريد بدلان أو أنا كل يجبن. هذه هي كلية هاي صار يا أبو كريم هذه هاي هذا لو هو بجوا وين ما ركان عروت. بدي هاي بيعيه.
وقدرته marka waan salaamayaa salaam salaamaya aad baan kugu mahadcelinaa maxamed khayr allah ku siiyo ninkaa yarna allah caafimaadiyo ama inantaa yarta aad baan ukaga mahadcelinaa ka qayb qaadashadaada daawadayaal intaa waxaa nagaga dhan barnaamijkan caawa aanu ku eegeynay ra'yigiina aanu ku aruurinaynay idinkuguna diyaarinaynay idinkuna wacyigelinayso mar ahaanta barnaamijka soo socda 16 bishan ee sabtida soo socota Dr. Fido uu ka qayb gali doono hadii la yiraahdo oo asagoo ah nin takhasus dheeraad ah kula cudurka autistiga in badan ka soo shaqeynayay aad baan markale ugu mahadcelinayna cudurrada insha Allah taala soo qorteen dhaqaatiirtan u bandhignaa ballan way hadii la yiraahdo ina farsamada waa Cabdirashiid Rashka oo asagoo si xayiraan looga caawinayay barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya aniga Cabdixafiid Maxamuud Jaamaca intaanu kala kulmi doono wa idha maritu فهو يشفين تقول إلهي مني والسلام عليكم ورحمة الله